qof arintaaba haysanin balse anigu waxaan qaaday tallaabo si ay hooyaday u nasato suuri halkan ma joogo maayilkii ugu horreeyay ee magaalada boorama saleeman xasan xadi ayaa nu tegay waxaan ka codsaday in aan siiyo shaqo si aan hooyaday ugu garab istaago wuu ogolaaday dowladda hoosena waan ka shaqeeyaa intaa kadib waxaan tegay intaa kadib waxaan tegay maamo waa hooyaday hooyo soodano waan ku jeclahay hooyo walaalayaal ma jecli inaan dareenkiina wada bedelo ma jecli inuu jawigusan isku bedelo waayo caawa waxaynu joognaa habeen farxadeed baynu joognaa laakiin dareenka ay nasiibtay iga raalli ahaada walaalayaal way naga raalli gelinayaa intaa kadib walaalayaal waxaan u tegay oon iyadana u ducaynayaa maamo basre jirte waxaan ka codsaday inay soo garab istaagto waxaan galay inay guri bas ah ama maqaadan aqal soomaali saa u taqaanaan maamadii waxaan ka codsaday inaan waalidkayga garab istaago aan maskax ku garab istaago waxaana ka codsaday inay hal qol oo jingada ay dhisto maamadii waxaa ii dhistay hal qol oo jingada ilaa haddana aabbahayba ayaa ku hayaa intaa wixii ka dambeeyey noloshii qoyska ayaa kor soo kacday waxa aan noqday qof soo garab istaagay waalidkiise hoygii uu galay inay ka fikiray bushaarkii uu qaadanayo noloshiisa ku maaraysay inayna ka fikiray waxa bulshadii igaga soo noqotay oo hooyiyo aabo ku soo noqotay waxaad ku nasateen inakiini waxaad ku dagteen inakiini allah inii barakeeyo shalay maxaan ahaa waa miskiinkii waa curyaankii waa naafadii maantana waad ku nasateen waad ku dagteen haddaba bulshadu waa abasay ku barato walaalayaal intaa kadib markaa waalidkaygii ma odhan karo wax buuran baan ku taray laakiin intay taarkayga ahayd inaan magac sharafo unba rabay sharaftiina ilaahay bay karaansiiyey intaa kadib walaalayaal waxaan bilaabay inaan dareenkayga la xaajoodo waayo qof dhalinyaro ayaan ahay mustaqbal ayaan leeyahay haddana caqabado ayay hor joogtaan waxaan ahay horta qof aada u furfuran qosol badan kafta badan waxa aan damcana kama labolabeeyo waxaan yar xasuusanayaa buugga waxaa ku jirta gabiya gool qise aada u qaraan oo aniga soo martay oo iga soo martay dhanka haasaawaha haddaa ina yar taabto waa guursaday alxamdulilaah laakiin qise ayaa i soo martay qisadaasi maxay ahayd waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa ka bartay gabadh soomaaliyeed oo sharaf leh facebooka waxaa igu qornaa facebooka mubaarig baa igu qornaa waayo abanabraar caan baan ka ahaayo faar baa laigu soo qabanaya olaleyaal mubaarig baan kala sheekaystay way soo dhaweysay jacayl baana dhex maray durtadiiba waxaa iga codsatay hal sawira teninaafaanayba sawir baan dirayaa waxaan u diray sawir saaxiibkii leeyahay gabadhii waxa ay soo jiidatay siday ii soo dhaweysay qiimaha leh sharafta leh
تريم باي وسايدي هذا بعد قبل ما يمر تعلس وحوشة جا إن النافاح وحام بلابه ودك استون عمري لها وحام بلابه ودك استون عمري لها ساك بدأ وحوشة لها إن النافاح وحام كيد ولا وحام صاحبنا وين النافاح دوسي وين كوان جعل هذا الذي سوى ديرك ليا مرمل بما قالوا جوعا أبوانا برار بعلاقة إن كاس بارو تجيا بالكم ربنا النافاح ديو حدث عيب بلش أجل الله حاسم الله وأسود وين لابه بطرين مركا واحد درع واحد وقانا يا بالكم دري إيري قف كنافة أسود وين كرتو إيه نسود وين كرتو وتك كستم مركا مره واحد يسوع بعد قبر إني قبر في عنصا لكن سمعنا بحث راسين ناقد غير مسرقان سوا واحد يصير يا طبعا habeen habeenada kamida saddexdii habeenimo ayaa facebook kale ayaa wana barar sawirkaygii baa u diray tii qoraal aan qiyaasi kirin baa u qoray todoba ishaan aad ku ka baxay sawir tan garaysa sawir tan garaysa way ila fannimadii dibna cadeeyay laakiin iyo jabkaaga fiirsan maayay qoliyarkaada horta todoba ishaan ka beereysanayay gabadhu meel kale iga soo tixraaday bay jirin telefoonku waa dambiyay facebook iyo waa ka baxay todoba xishay kadib waxaan galay telefoon facebook ee moodiga ma furay fariin qorax badan baan ugu tagay laakiin wax walba saar gudeyma waxay noqotay war buuxin gelinaya kuniyo jabni maayo oo ku soo dhaweynaya laakiin wax mustaqbalka ma leh aniguna horaan soo fadhiyo waxay go mustaqbal yar yar buu xariirkii iyo jacaylkii aad ugu soo dhamaaday oo ku soo dhaaday iniga ayaan maxad ina qasad oo boogay ku jirtaa intaas markii laga yimaado tareenkayga la xajooday waa guursaday ilaahay la qadaray hawshaasna waxaan nagu mahadcelinaya oo caawa aan jalaa in ila joogo halkan لكن مرور بان قلبك يجي قلوب تيدا بان كبه حينين تيم بارو بنا ساب كيدي هوري انتا كيدي اسكا برتواشو نائي كي وولان كيدي سلام عليكم انتا بوا الى نشير انيغا يالو بوي walaashay diga yaryaduna allah ida barkay wad maasantiin inta ka dib qof kasto soo garab istaagay qof kasto maxadaray masuulkaygi iyo magacayga maxadaray kor u qaaday waanu mahadnaqaynaa aad baad nagu maasantiin ma jeclayn inaan niqaso jawiga bedelo جو فرحادين هو لكن تريك اي نسيبتي ايقر هاليا هذا قلبك اي قلوبتي اذا وحكك وحدرين والله ما قياسك رو وحكم عليه لكن وحرجين يا بوكر واكي لبعض كي هروا لقصو شيكي بالقصة دا عجبت لي بوكي لبعض وحبوكي هروا حانسو بردقاي لبعضكم كوبيا لبعضان bishii sideedaad 2022 keedii caawana waa 2024 bishii sideedaad 2023 keedii maanta uu soo celinayay sawiradii hore ee buugii hore caawana tan ayaan joognaa ilaahay baa isku beegay dhamaantii wada baasatay qodobada waa nigu dheereeyay hal fariina difaraya degina ma yaabay raasad way antaanay tusu marka koobaad walaalayaal hadii aan idaado maxayderey warmaatay caawi warmaata waxa ay qabo soo kama qurub badan intan maskaxdayda maalo oo maskaxdayda toojiyo oo kuulay adiga ibsabuga sharafna way tahay soomaa
waxaan iga codsanayaa buugaas inuu yeela hal buug hadaad iga iibsato noloshaydaad bedeshay walaal hal buug hadaad iga iibsato noloshayda iyo ta qoyska ayaad bedeshay walaal soo saas ma intaa kadib intaa kadib walaalayaal hooyo oo qofka ugu mudanaa ayaa rabaa halkan caawa inaan ka dhintoosiyaadiin qaaliya hooyo ma oga hadiyadaas kidis baan kaga dhigayaa halay dhiiba hadiyada walaalayaal waxaa kaloo mahadcelinayaa laba hablood gabadh waxay joogtaa jabuuti gabadhna waxay joogtaa qurbaha asma sheekh axmed qurbaha ayay joogtaa xalay konton buubay geysatay weyna ii soo dirtay sidoo kale gabadh la jeclaynaado oo jabuuti joogtayna konton buubay geysatay intaa kadib fariin yar baan dirayaa waa reer qurbajoogow waxaad leeyahay buuguna weyna yaalaa sidoo kale waxaan mahadcelinayaa walaashay naste honalka oo iyaduna caawi nala joogtaa iyaduna ila dadaashay iyadoo imaadsan tahay waxaa kaloo mahadcelinayaa maalintii aan codsanayay buugga gefiya guul inaa soo bandhigo muuqaal baa layga duubay qofkii dhexdaa u xidhatay waxay ahayd khadra khayrto soo ururisay lacagtii lagu daabacay allaha barakeeyo walaashaa intay ka soo qaadeen allaha barakeeya la yahay